madalaha unika ama ka duwan madalaha kale. Cami Faalis, runtii aad baan ku bogaadinayaa. Si weyn baan salaamayaa Bidaan iyo Fodadi, sidoo kale gudoomiye Faisal Cali Waraabe ayaan salaamayaa. Su-aashayda anoo toos u aadi doona ka hor arrinta Godax Barre, wasiir Godax Barre iyo gudoomiye Faisal ee ku saabsan midnimada iyo gooni-goosadka. Maaha arrin uu Godaxna calan siin karo Faisal. Faisalla uu oran karo waa go'ayna iyo dal baanu noqonayna. Ishuuga midnimada iyo kala go' wuxuu dhex yaala maaha Koonfur iyo Waqooyi waa arrin dhex taala Soomaaliland, waa arrin Hargeysa iyo Lascaanood dhex taala, waa arrin Boorami iyo Hargeysa dhex taala, waa arrin Ceergaabi iyo Hargeysa dhex taala, waa arrin Baranta dhex taala. Haddaan su-aashayda toos u aado, mudane Faisal Cali Waraabe, toy adigoo ay ku siman yihiin oo sidan u wada weerari jiray madaxweynayaashii farmaajo ugu dambeeya Xasan Sheekh ka horeeyay iyo Sheekh Sharif, arrinta tooskaad farmaajo isku haysataan haddii aan dul istaago ama waa arrin aad adiga iyo Axmed Madoobe ama Muuse Biixi iyo Deni aad ka siman tihiin, waa arrin ku taxaluqda dekedaha maadaama madaxweyne farmaajo u dhaartay midnimada dhuleed. Toos baan aadayaa midnimada dhuleed maadaama u dhaartay adiguna aad gooni goosad u dhaartay, maxay tahay sababta aad uga dhex hurinaysa ayaga go'a u tuuraysa leedahay Muqdisho dabha ka dhaco adoo Hargeysa u diidan inay aragtideeda Lascaanood cabirto? Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Cabdirasaaq oo Hargeysa iyo Burcay iyo Ceergaabi iyo waxa jeega soo dhan waxa weeye waxay ku soconaysaa fikradii go'aankii Burco lagu qaatay Somaliland 1990-kii ee saxdeen saxdeen Cabdiqani Garaacaabsahay inaynu la soo noqono qarnimadeyni, taasaa la soconaysaa. Waa waqti lumis ka ila Somaliland Lascaanood iyo Baran iyo waa waqti ma iska luminaysa, taasaa soconaysa, taasaa soconaysa. Waa heshiis dal buu ahaa, dal ku darsamay, waa loo dagaalamay, waa loo dhintay, waa la soo celiyey. Insha allahu tacaala taasaa soconaysa, waxba waqti iska lumin. Abdirasaaq, taas waa mid tana leedahay farmaajana. Farmaajo iskuma keen karo watan, farmaajo iskuma keen karo anaga isku keenay Soomaali, it's we dadkii Soomaali midiyey not farmaajo iyo qeyrkii anaga keenay. Waxay aan ka helna wad aragtay abaalkii wad aragtay anaga hadda kala goynay, taasaan ku soconaysa bismillaahi kariim. Magaca iska khasaarin waqti, waqti ha iska khasaarin. Soomaaliland Lascaanood waa qeyb Soomaaliland ka tirsan, Baran waa qeyb ka tirsan Soomaaliland. Siyaasana waxaan sameeyay, you cannot change, ma bedeli kartid xuduudaha internationalka, ma bedeli kartid xoogna, kuma bedeli kartid siyaasadda, kuma bedeli kartid. Marka iska daay labka ah,